محكمة ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday saddex askari oo la sheegay in ay kaalimo kala duwan ku lahaayeen faafinta muuqaal internetka lagu baahiyay oo muujinayay wiil dhalinyaro ah oo qaba baahiyaha gaarka ah oo ay jirdilayaan askar ka tirsan ciidanka dawladda. Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaan Carab ayaa lagu arkayay muuqaalkan isaga oo jirdil ka baxsan bini'aadamnimada u geysanaya wiil dhalinyaro ah oo sida la sheegay ahaa askari hore oo baahiyaha gaarka ah qaba oo adeega u doontay xafiiska taraafikada. Waxaana Carab lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo fircelin. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay xukunno min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo fircelin ah ay ku riday Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV iyo Cabdullaahi Abuukar Cariif oo ahaa ninka baraha bulshada ku faafiyay muuqaalkan. Waxay awoodeen in ay la wadaagaan muuqaalka hay'adaha ku shaqada leh CID-da iyo xeer ilaalinta ciidamada, balse bedelkeeda waxa ay doorteen ceebeynta qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay xukunka saddexdan askari ayaa sheegay in fursada ay wali u haystaan raggan in ay qaataan racfaan haddii aysan ku qanacsanayn xukunka maanta lagu riday.